munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay furitaanka garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay hoolkii lagu doortay 16 xildhibaan ee golaha shacabka gobolka Gedo ku matalaya. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu taageerayay dib u furidda garoonkan. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee degmada Ceelwaaq ayaa ugu horreyn waxay ka warbixiyeen xaaladda dadka ku nool magaaladani. Ilaa iyo 5 qof baa gaajo uga dhimatay deegaankan. 5 qof xitaa waa kala sheegnay. Waxaan nidhay tuulooyinka ayay u badan yihiin. 3 ka mid ah xaafadaha ayay ahaayeen dad masaakiin ah oo xoolihii ka dhamaaday oo deegaankii soo galay ahaayeen. Ilaahay baa mahadle. Markii idin doortay waan ballannay, waxaan ku ballannay inaad nagu soo noqotoon oo degmadii idinaga doortay midaan ay tahay. Waxaa dhacday abaar idin kaga sheekeeyey oo 3 jir ah. Xoolihii way leedeen geesla, lo' iyo ari. Yaa u badnayd meesha tan geel waa iska dhaqaaqay oo wuxuu aaday ma taqaana ma aragtay meesha uu aadi kari wuxuu aaday Kismaayo halkaasuu ka dhaca lo' iyo ari waa la waayay dadkii ku dhaqmahayay waxay dul saaran yihiin magaaladii. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in degmadan ay go'doon ku jirtay muddo 12 sano ah maantana ay ka baxday go'doonkaasi. Malad waxay tiraahdaa rida iyo waxartu malgumadku u siman yihiin laakiin waxarta waxaa u dheer qoolka. Adinku waxaa idin dheeraaray Ceelwaaq hadaa tihiin go'doonnimadii aad ka go'doonsanadeen adduunka intiisa kaleto. Go'doonkii saakeeta laga qaaday diyuuraddii waa noo furantay haddii ilaa yiraahdo. Waa la imaan doonaa, waa lagu soo noqon doonaa, xildhibaanada imaan doona, wasiirada imaan doona insha allahu tacaala. Saad la socotaa marka munaasabaddan wax weyn ba muxuu ahaa ayaan ka dhex arkaynaa. Iyadoo garoonkii noola furay Ceelwaaq oo go'doonka laga bixiyey, iyadoo dowlad cusub ay dhalatay, waxaan ku guuleysanay markii ugu horreysay aan balkay kalay ka maxay ahaytay airportkaas yarka la yabyabo. Airportkiina meeshii isqabqabsi iyo maamul iyo dowladii dhexe unbuu nooga xirnaa intii ugu badnayd. Hadda maanta waxaan u nimid meeshaan inaan bal u kuurgalno xaaladda dadweynaha ku nool degmadan. Oo aan rabno runtii inaan wax ka bilowno waxaa weeye in la badbaadiyo dadka abaaruhu ay sidaba aan u saameeyeen. Inta ku xigtana ay noqoto in abaaraha soo noqnoqonaya laga hortago. Waxaan kaloo ilaah ugu mahadinayaa ballantii aan qaadnay oo shacabkiina doortay aan ka qaadnay oo ahayd inaan dib ugu soo noqono, inuu ilaahay nagu cibino aan ku soo noqonay, taana waxba ilaahan ugu mahadcelinaynaa. Middeeda kale, anig waxaan dhihi lahaa wax la bari ilaaha ugu weyn asaana ah ninka mudan in la baryo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartan iyo colaadan in ilaahay naga qaaday cudurka. Waxaa kale oon mar walba hoos ka xariiqaynaa maamulkan dhismihiisii, hadday xafiisyo tahay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay hay-adaha quseysa inaan iyagana la tiigsanno. Dhammaantiin waxaa idin leenahay aan howlgalno. Adinkana waxaa idinkaga fadhiyaa in aad isku xirnaan muujisaan, maadaama aad hesheen dad maanta idin quma oo xildhibaanadii hadda siduu u tilmaamay saaxiibkii Cismaan Libaax, xildhibaanadii Ceelwaaq baa la yiraahdaa. Marka dad baad hesheen idin quma. Waxqabadka annagu naga bilaabmaya kama bilaabmayo xafiis kale oo dowladeed ee annagu naga bilaabmaya oo deegaan ahaan iyo dad ahaan. Meesha aan ku matalna jaabka iyaga waxa ku jira markaan bixinno yaa cid kale jaabkeeda wixii ku jirana ka soo qaadi karna. Laakiin kaanaga haddaan la bakhilno ma filayo inaan dad kale jaabkooda wax ku jiro ama dowlad kale xafiiskeed wax yaallo aanu dadka kan iyo deegaanka kan cawaamiyad u noqonay doonaan. Waxaan bogaadinayaa maamulka qaybta weyna ka qaatay dhismaha garoonkan quruxda badan. Sidii hore u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyay sharafta leh, waxaan baahiyaha aad noo sheegteen aan gaarsiin doonaa dowladda federaalka, dowladda dhexe. Waxaana idinku xoojinayaa runtii xildhibaanada halkan laga soo doortay inay ka dhaweeyaan waxay halkan ka sheegeen. Anigana runtii waa idinkala qayb qaadanayaa. Meeshaan waxaa degan ehelkeygii iyo dadkeygaa degan. Waa idin mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinna. Waqti adagan ku soo aadnay, diyaaraddii waa furan tahay, isu socodku waa furan yahay. Idinkoo maamul ah dowladda dhexe waa noogu imaan kartaan,
annagu xildhibaanadeena madtali karno waan idin imaaneynaa wada socodkeena saas u shaqayn doonaa wada shaqayn dhowaan yeelan doonaa waa isku duubnaan doonaa hadduu rabbi idmo dadka ku nool degmada ceelwaaq ee gobolka gedo markii ay doonayaan inay muqdisho aadaan ama dadka muqdisho ka imaanaya waxay ku qasbanayeen inay ka duulaan garoonka diyaaradaha degmada doolow ama garoonka diyaaradaha degmada baardheere shacabka degmada ceelwaaq ayaa ka baxay godoon muddo dheer ay ku jireen waxaana si rasmi ah maanta loo daahfuray garoonka diyaaradaha magaaladaasi shirkadda diyaaradaha maandeeq ayr ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee maanta cagadhigata garoonka diyaaradaha degmada ceelwaaq ee gobolka gedo cabdiraxiin caylaawe s m s t v degmada ceelwaaq ee gobolka gedo shirkadda greenwood design fanager and construction company waxay ku haysaa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhisma ah ayadoo ay ku dhisayaan injineero turki ah haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh waxaad ka heli kartaa greenwood design construction and fanager company xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato iyadoo weliba lagu dhisayo guri aad u tayo sarreeya islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah sidoo kale greenwood design fanager company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan waxay shirkaddu ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaan degmada cabdicasiis agagaarka safaaradda turkiga ee ku leedahay xeebta liido wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6 8 8 3 8 3 7 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.